gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee wadaniya cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro ayaa maanta waxa uu soo saaray digreeto uu ku magacaabay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi wadani, waxa uuna xilkaasi u magacaabay siyaasiga weyn ee caanka ah ee cabdisaaq khaliif axmed oo hore u ahaa xogayaha maaliyadda ee xisbiga wadani. Sidoo kale waxaa digreetadaasi lagu xusay in gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga wadani abuukar xuseen meecaad shiine uu laga bilaabo hadda ka mid noqon doono hoggaanka sare ee xisbigaasi wadani. magacaabista gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee wadani waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo xisbigaasi uu dib u dhigay shirweynihii xisbigaasi uu qabsan lahaa sannadkan 2018-ka, iyadoo loo ballamay in la qabto sannadda 2019-ka horraanteeda. maxamed jaamac cumal, GTN TV, hargeysa.